السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يسوسون قد هناك سن داوة ديال وأستاذ عبد الرساق هل كان نقد داوة نيسان ومرويس أكاديمي ما أنتم حاني دي صوبان ديقايا حبك الله دياريو سورك دي في لوتري دي في لوتري 2021 كل يحد السيدين ولا سعونه ما المهن دم بي ما بريهن وحاسو على برنامج كحريسة شادة دايفرسيتي فيزا أو دي في لوتري لو يقانو ودد بدن أيدانين يان لكن سيوا حاجرة dad sawirkii qaabka loo diyaarsado ku wareersan ama dhibaato ay ka haysato sawirkaas si fudud baad ku diyaarsan kartaa adiga ayaa samaysan kara adoon cid kale u raadinin ama adan u hoos fadhiisan marka si aynu u barano ama u fahanno habka loo diyaariyo sawirka DV lottery-ga la saarto een daawasho waxa nala socda marka hore maxaa lagaaga baahan yahay requirements kan waxyaabaha lagaaga baahan yahay maxay yihiin sawirkaaga maxaa looga baahan yahay koob sawirkaaga waa inuu color ahaada sawir color ah black and white looma baahna labo waa inuu san qalooc ku jirin sawir qalooc ku jiro DV lottery-ga ma qaadanayo waa sawir adoo soo wajahdaada ay soo jeedo oo aadan hoos u foorarin ama madaxaaga kor uusan u taagneyn ama gees aadan fiirineynin labadaada dhagood waa inay straight ugu toosnaadaan sawirka madaxaagana uusan kor aadisnayn waa in la qaaday sawirkaas lix bilood gudahood lix bilood wixii ka horeeyay sawir ah lama ogolaanayo sawirkaaga waa inuu lix bilood gudahooda sawir la qaaday uu ahaadaa mise mid aad hadda iska qaaday waa inuu ahaadaa sawirka background-aha ka dambeeya waa inuu cadaan ahaadaa ama maro cadaan ah lagu qaaday sawirkaas ama derbi cadaan inaad istaagto sawirkaas lagu qaado uusan hoosna ku jirin haddii sawirkaaga dhinac uu hoos kaga jiro ama humaag uu ku jiro waa uu diidayaa lama qaadanayo sawirka waa inuu ahaadaa JPG sawirka JPG kolley way yaqaanaan dadka sawirada qaada formatka la rabo inuu ahaado waa JPG cabirka waa inuusan ka weyneyn 240 KB wixii ka weyn sawirkaas ma qaadanayo laakiin hadduu ka yar yahay waa normal sawirkaagu waa inuu ahaadaa 600 lagu dhuftay 600 dimensionka waxaa laga rabaa inuu ahaado 600 lagu dhuftay 600 waa inta ugu muhiimsan intaas waa yahay si aad u diyaarsato sawirkaas marka waxa lagaaga baahan yahay inaad furato browserkaaga internet waa inaad heshaa computer waa inaad heshaa marka aad browserkaaga gasho kulli mobile-kan waad ku diyaarsan kartaa halkan waxaad ku qoreysaa e-green card photo saad u jeedaan browserka hadda halkaas waxa ay ku qoran aniga e-green card photo meeshaas address bar-ka way aynu qorano e-green card photo hore ayaan u booqday aniga waa kan hadda qaybtan weeye URL-kii ama linkigii saad u jeedaan markaad gasho halkan ayuu ku keenayaa halkan markuu ku keeno maxaad leedahay upload picture sawirkaas soo qaadanaysa sawirkii ayaa soo qaadanaysa upload picture aniga hadda waxa ii yaala desktop-ka sawir saaxiibkayga maxamed sawirkiisa ayaan soo qaatay isaga ayaan gashanayaa open ayaan leeyahay open markaad dhahdo sawirkii wuu soo raadinayaa xoogaa yara waynu u sugeynaa ilaa uu halkan ka soo galo sawirkii waaya marka isaga ayaa kuu diyaarinaya adiga uma baahni sawirkaaga waa inaad soo qaadataa oo aad diyaarsataa keliya marka saynu u jeedno halkan waxaad uga jeedaa sawirkii oo qaabka laga rabo horta maxaa la rabaa drag waxaan ku sameeyay ku leeyahay marka meeshan laba cagaar ayuu soo dhigay sawirka sida laga rabo waa sidan hadda meeshan cagaaran waa in garka uu ku toosnaadaa meeshanna marka crop ayuu u baahan yahay waa inuu crop gareynaa crop ayaan ku sameeyaynaa marka crop geeskan ayaan tagay crop ayaan ku sameeyay waan soo xilinayaa halkan sidan oo kale wakana inta waxa la rabaa garka inuu ku toosnaado halkana inuu inta ku toosnaado marka labadaas meel haduu ku jiro sawirkaaga uu qaadanayaa continue ayaanu leenahay continue marka aad dhahdo sidan ayuu noqon doonaa marka visa iyo wax la soo saaro kaadkaaga sidan ayuu noqon doonaa marka waa normal sida laga rabay u hayay hadda uu accept gareeyay seenu u jeedno waa download ayaad leedahay waa download gareynaysa marka download gareyso show in folder aan soo kaad gareysanayaa waa midkan kuwa hore aan soo qaaday ayaa ku jira iskadaa kan ayaan soo qaatay desktop ayaan dhiganayaa marka desktop-ka markaan dhigo ayaynu aragno marka specification-kiisa ayaynu aragno
هذا مركان فلارت دول دجبا واد اوجي دا او 600 لو دفت 600 ايو سو دغاي جي بي جي فايل فايل وي ولا باتن كي بي مركا رايت كليك اير لاد هسي ادو هوبيسو بروبرتس ايا دورانيسا بروبرتس مركا دورتو halkan waa 24 KB ana 200 iyo 40 KB inuu san ka badnaan ayaa loo baahnaa laakiin haduu ka yar yahay wixii ka soo hooseeya waa normal 24 KB waa sawirkeena hada detail markaan galno detailka waxaad u jeedaa 600 lagu dhuftey 600 waa sawirkan marka sidan si toos ah ayuu u qaadanayaa marka dadkii ku wareersana sawirka DV lottery-ga sida loo diyaariyo waa sidan hada aad aragteen asxaab badan ayaa isoo weydiisay oo channel-ka ku xiran qaabka loo diyaariyo si gaar ah bay isoo weydiyeen marka waxaan filayaa inay si aad ah u fahmeen sawirkan qofkii raba inuu DV lottery gashto qaabkan ayuu diyaarsanayaa isagoo linkigaas raacaya sawirkiisana marka hore soo diyaarsanaya specification-ku waxyaabaha la isaga baahan yahayna waa inta hadda aan idin soo sheegay todobadii qodob aan hadda soo akhriyay ayaa looga baahan yahay muuqaalkan hadaad ka heshay like sar hadaad channel kore ugu xirneed hadii aad nagu cusub tahayna channel subscribe sar oo la wadaag asxaabtaada si aad uga faa'iidaysato ama uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee daawada muuqaalada inuu soo dhigno had iyo jeer waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhigno wax dadka faa'iido u leh aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh